كلماني ورواه ردينه وهذا كذب يا الدجال هذا كذب يا ديك بحا هذا كذب يا هب هذا كذب يا الدولان وركعواه ردينه ورني كم بلا شيء محوها ورما قبيل كيا لو لابنيا ورهب لك يا حكي لو دوله ورني اس دي ام او كارير روغساتني بالله تفضل هايتاتنا هيه لما كدنب صدخنا كبود ميا بالله ربطه ورما جبهده عثمان لابوري ورسغاشني كودana soo xasuusay naga dhaafade ورما ابي احمد ابوغي 77 dib idin xasuusi war waxaad sheegaysaan ma ahane dalka waa lagu loolamaya dalal badan ku loolamaya waxayna soo adeegsanayaan lacag iyo hub qadar lacag ka imaanaysa iyo hub imaaraadka lacag ka imaanaysa iyo hub sacuudiga lacag ka imaanaysa iyo hub maraykanka lacag ka imaanaysa iyo hub turkiga lacag ka imaanaysa iyo hub intaas aan idin sheegay iyo in kala badan ayaa ku loolamaya dalka dagaalayna hurinayaan iyagoo danahooda gaarka ku wata hadda ninkii noo roon reerka Allah u reeb warni horta walaaun geeyo dhan atriyaasi markoona nahay markoona farahay beesoo badarta farahay hub hoo badarta nahay war hubkan dimeel noo dhigta beesada shileed meel ninka shay u kortay gaadano armada isaaqo waxaad ogtaa lama arkay hadda ka hor ninaa yiri dheefay aasaan dib yiri hoow aasaan ninkiira adiga kuma wacan dhibow dibka waxa uu yiri dheefta aad u rooraysa anaa ka sokeey mugamada isaaqo lacagtaadu qaylahaysood ku farxayso lugooya ka sokaysa adeer Somaliland lugooyadiina waa ka banaanka war gowdhano adi maalameedona erajarti imaaraadka ilmaha buu aana noo siinahaya markii imaaraadka faatahay aana siin ka soo hay ilmo warnimayo warmaysiine culummadii ahlu sunna macallin maxamuud iyo sheekh shaakir garaway ka baxeen imaaraadkeena aadeen marka imaaraad dibnaga ma daayo mucaaradkii xanaaqana aadistiisa ma daaye halkay bahashu iska qabalaada aryaadaha waa tanaasulna iyo imaaraadkan hadda aadayna seeleesu qabadsiiha war sidaysan ka aalasan ma imaaraadka timirna had qiibiyay ha gudaadada timirta ee anjeeliyina xisaabta ka darteena aryaadaha hore waxa loo yiri tilaabada aan qaadayno ninkii turunturey maagan tumaatida ku dhici doonta taasina isweydiin leh warlankii shalay sirwaali intolada kuwayti wallaahi geega shaati intol ma koo weelow nimayo nabadoon jamaal oo ka hadlay xafladu Samareeb ka dhacday wuxuu yiri Puntland taraanturayn bay maamulka galmudug ku waday muddo dheer dagaal iyo mashaakilna uma baahnin hanaga daayeen walaalaheen dhibka ayuu yiri war wax kale ma ogadina senator Jawaar Axmed Cilmi oo Samareeb joogto waxay tiri hadii aan dumarkana ragga wax kale kula ma dhaganine dadka iyo dalka ayaa la xajacla naga haysaa wala isu afaqaw ma widaayay qoondada dumarka geedka go'awn inoo neerang hatana dalka iyo dadka la xajalno haytan erang una menisraayan aryaadaha waxa la yiri wax la'aan wax uun aadaanta war maamaada ku dheelin wax badso wax beelay leedahay la yiri waryaada way iska doodaysaane hanta siyaasaddu waxay leedahay aryaadaha siyaasaduna ma xantanta waa yaabe siyaasadii ee bahangay Abdullaw Seewal ko nagadeen war soo lama dheyn xantu waa walaalka hilibkiisa cunayso war hore waxa loo yiri nimaad xama karto dagaalkiisna waxa ku geeyay waraada waa nala fogaateen waxa la yiri Kenya iyo Soomaaliya wada hadal u bilowday waftigii wasiirka arrimaha gudaha hogaaminaya ee Kenya casuumaday u wadeen madaxda Soomaaliya la yiri asbuucyada soo socdana madaxweynuhu Kenya uu tagi rabaa xantu leedahay runku suga warkaas war Kenya markii hore wada hadal ma ogoleen ma ciidamada gorgora baqan gili war lan ad shanta Kenya reebno sharci ma kooreeba waa leeri war hadaalina niman warankaagu ka reebin wacadka ma reebaa la yiri warnimayo taliye ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda gobolka waqooyi bari ee Kenya ayaa Mandheera ku shiraya la yiri ee runku suga warnimayo runku suga iyo runku suga iyo runku suga aad tiriheene runku suga he warnimayo aqoon-yahano reer Soomaaliland oo qurba jooga waxay dhaheen waxaan rabnaa in dib loo mideeyo waqooyi iyo koonfur waxayna dhaheen 30 sano ummadan wixii ay ku jirto inay ku sii jiri karin ayaa inoo muuqato waxayna ku dareen khasaaraha Soomaaliland ee ka sheeganaysa midnimadii 60kii kaligeed kuma khasaarin Soomaaliya dal ayaa khasaartay waxa hore loo yiri antuuga abaareed amba bidaa war mayba kale leeray lan leeda eel wajeeru war waxa soo iska halaacay Muuse bixi warka ma ogi warnimayo madaxweyne Axmed Madoobe kismaayo fadhiga didiyo mar kale u dhablay ku laabtay war ninkii qeyrkiisa loo heeriyo adigana soo qoysamiyo ka diyaar garoobay war eega dulmiya socda miyuu yiri war nin nabadii noolay ku gacsan tahay fadhi uma yeela war madaxweyne Axmed Madoobe dawladda ma ciidan tababar ugu soo xiraya war wax kale dogoynaa idin sheegay dhigaysta madaxweyne qorqor wuxuu magacaabay gudiga qabanqaabada xafladiisa caleemasaarka wuxuuna gudoomiye ugu dhigay wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad
yuusuf garaadna wuxuu yidhi waan soo dhowaynayaa warwar ma haysaane magaalada khartuum ee waddanka suudaan maanta qaraxa ka dhacay kaamirooyin lagu ogaada ma qabaan miyaa qaraxa aryadhaha shabaab orod badana shimay haddana suudaan ka shaqeeyeen warwarkaa naga dhex gelinine ra'iisul wasaaraha dalka suudaan cabdalla xamduug ayaa qaraxaas ka badbaaday war cabdalla xamduug aad sheegayso soo ma aha ninkii ka mid ahaa golaha dhaqaalaha qaranka soomaaliyeed liftii uu ka qaatay ra'iisul wasaare una noqdo warwar ma haysiine madaxweyne lafta gareen wuxuu maanta xarigga ka jaray eeraboorkii baraaba ee la dhisayey warnimada war ma haysiine dowladda soomaaliya waxay turkiga u saxiixday hotel weyn oo garoonka muqdisho laga ag dhisay 25 sano kadibna dowladdu waxay tiri gurigan hanti qaran uu noqonayaa turkiguna waa nugu soo celaa war tukaanko hata kor irtiis mayba ka qoranaayay kumi nin qaate keeni maayo kii lahayna kama maarmo war waxaa la yidhi dhaxantiyo dabaylaha socdiya dhamacda jiilaalka ninkii aqalka dhaladaa dhistoo sare u dheeraystay oo carshaanta dhagax turay oo dhugu yamaanka war yaalla waa iska qaylisaane hadal qiimala sheega aduu hadal qiimala sheeg horta xaad la qaxaan qaxdin qarasweydin tishe war yaa waay baxa beeca alla idin fure